400 oo qoys oo kamid ah dadka ay hayntoodii hoos u dhigtay abaarta ka dhacday gobolka Niseelala ayaa deeq raashin loogu qaybiyay deegaanka Jiri oo kamid ah degmada Seylaca. Deeqdan raashinka oo isugu jirtay noocyada raashinka la quuto ayaa kamid ahaa raashin uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Djibouti ugu deeqay 10,000 oo qoys oo ku nool gobolada Seylal Awdal iyo Saaxil. Qaybintii deeqdani ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Aadan Cabdullaahi Boorle Waran iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo iyagu ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Niseelala. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Allaahumma salli ala sayyidina Maxamed. Maanta meeshaan joogno waa Jiri weeyaan. Raashinka aan bixinayna waa raashinkii noogu yimiday dalka walaalaheena ee Jamhuuriyadda Djibouti. Gaar ahaana waxaa iskii u soo diray madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay meeshaad ka soo bixisay allah kugu bedelo khayr, allah kugu bedelo. Aan leenahay midda kale, maanta waxaa xaggan ku qaybinaya raashinka uu soo diray Jamhuuriyadda Djibouti nooga yimiday xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka tirsan iyo gabdho walaalaheen oo mutadawiciina. Waana gabdhihii ku bilaabay gobolka Awdal iyo Seylal, waa gabdhihii u bilaabay dhaqdhaqaaqa waqtiyadii ay abaaraha xoog leh ay ka taagnaayeen. Oo gabdhihii bilaabay ahaayeen, waa gabdhihii digdooyinta joojiyey, iyagaa sameeyey, iyagaa isxil qaaday. Kulley taariikhda Soomaaliland waxay ka galeen baal dahabay ka galeen. Gabdhaha kale ee Soomaaliland waxaan leenahay waxay mudan yihiin gabdhahaas, muddayashay mudan yihiin maan leenahay, aa lagu dayda gabdhaha. Waxa kale oo iyaguna qaybintii raashinkani goob joogu ahaa isla markaana halkaasi ka hadlay ururka haweenka mutadawiciinta ee gobollada Seylal iyo Awdal oo iyagu noqday shakhsiyaadkii ugu dadaalka badnaa ee lagu jiray hawsha samata bixinta dadka ay abaaruhu naafiyeen ee gobollada Seylal iyo Awdal. Maanta waynu joogno Jiri oo raashinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ugu soo deeqay walaalihii. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaanu ahayn haweenkii kasoo maxaday baaqa dheer jeediya, baaqina waad kasoo jawaabtay. Jasaaka allahum khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, ilaahayna halka aad ka soo saartay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo madaxweyne. Dadkii xoolihii ka dhammaadeen oo dadka raashinka dadkasaan si walaalahay baa sheegay, dadkii waxay ku qaataan ay leeyihiin oo dadka dib rehabilitation loogu sameeyey dadku u baahan yihiin. Atay wuunu meel jooga, annaguna waxaanu gudannay waajibkayagii oo aan u gudanayno. Istusu maaha, tanna maaha, walaalaha ayaanu gudmadaynay. Waana waajib aan annagu marka horeba aan waddankayaga iyo dadkayagaba in aan u hurno naftayada iyo maalkayagaba ayay ahayd waxaan annaguna gudanaynay. Imakana waan wadaynaa, mana joogsanayso dhinac kasta. Maxamed Cawaala Daahir.